madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa qaar ka mid ah gobollada bari ee dalka ayaa maanta gaaray magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhaweeyay duulaadka galbeed ee magaaladaasi, waxaana ku soo dhaweeyay boqolaal ruux oo ay hoggaaminayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa magaaladu. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhaweeyay caleemo qoyan iyo calanka Soomaaliland. Intaasi kadibna waxa uu dhaafay magaalada Lascaanood dhanka xuduudda Tukaraq way ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad bay farax iyo inoo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo waftiga socdaa inaanu soo gaadhno ciidamada jiida hore oo qayb ka mid ah aanu la kulanno. Waxaanu idiin sindaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacabiga Soomaaliland idin hayo meela joogtaanba haddaatiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xira. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaanu is aragno oo isurasano madaxdiina ayaan oonan. Magaalada kuwan aan hakan kalgacayl aan idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruufta ugu shaqaysaa. Intaa kadib, maanta Soomaaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waaye araga oo 40 sano u dambeeyay ciidan uu soo hayay oo wixii ka dhacay geeska ogaa. Soomaaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Soomaaliland haddaynu ahayn nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimo u taageyna. Ninkii inagu diida weliba waa kula barayna waxa warshadaha kaskanaar annaga dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhamaysanay. Rag nabad waxaan ahayn kuma haynee bal cawdu bilowso. Ninkii loo taag waayana dee waa suranaha abaalkii uun kor abadala haddii aan la ilaahdo. Puntland deris baynuna hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo. War Afrikaba xadkii Afrika ku dhisan tahay isticmaalka tagay xadkii Ingiriiska iyo kii talaalku hayno dhexeey. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa, waa inagu nacasnimo inaanu colaad galno dadkeenna deegaanka isku midka ah oo dadku xero colaado jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku haya iyo garteedu halkay tagayso iyo waxa adduunka dhan ka jira loo hayo inaanu cunfi iyo dagaal isu keennaa, waxa ila tahay waa nacasnimo. Inagu mowqifkaasaanu taaganna labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaanu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira waxaynu ka sibannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka sibannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka sibannahay. Cadow kale oon labadeena midna ogolayn oo inay dowladba qarida ka dhisata aan ogolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa oo sibanna. Marka farintan u dirnaa waxa weeye war annagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaanu isu dilaana oon idinku soo duulaana annagu ma garayno uma soconno. Laakiin xadkii isticmaalka qaybi Afrika oo dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogay noo walaala aan wada shaqayno. Farintaasaan u diraya waladeena ayan Puntland kuwa ka sheegay su'aal oo dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaato ka dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalinta fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Soomaaliland oo colaad ka abuuro saligi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada baqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ku ceshcesha waanu saxiix buu ka sugayay hadal odhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntland la qabin dadkeedu, dhuusa reebina la qabin iyo maxay ahayd agaal mudug kismaayana aana la qabin dadka jooga wixii macquuli, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo ninka hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuru maru qabaaya waxaan leeyahay war taasi socon maysa wax kale keen.
أنت هالسنة واي جوار جود ده الخوا نبض إذا كان نبض كري يعيد ما ذكره وما دروي دخول ما هذا غيسر نبتها قبطان أيضا كل أفسنا يا هذه دارنا دار غروب على لسه هذه شركة بليانر هلا سبي هذه شامع عبد الله أبوري وهذا تذكر دير كواه نبتها صورن حيو جود يا عمر جود يا عفمات كود اللي قلتها وايدك أنا وينك سونا آد يا آد بارد كل ما هذا غينا سلامت يا جودان وكلنا بيد حاجة نبض بارد كسرنا أنت كلنا جارسيا madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ay ku sugnadaan magaalada Lascaanood iyo gobolka Sool ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed